daa wadayaal sida uu hebel hebel uga abaaldhici karo ayaa hebelna wuxuu uga abaaldhici karaa ummaddiisa oo idil hadday inta abaal gashato uu dhabarka u jeediyo. Sidoo kale ummadda qudheedu waxay ka abaaldhici kartaa qof wax u taray oo hawlo waaweyn usoo qabtay markay iyaduna dhabarka u jeediso oo ay diido in ay haddii alla kuu roon yahay u aqoonsato wixii uu u galay iyo abaalkii uu gashaday. Arrintaas waxa ay hordhac u tahay barnaamijkan maanta halkan aan ka soo jeedin doono oo ku saabsan xisbigii la oran jiray Somali Youth League ama SYL ee la asaasay 1943-kii iyo halgankii uu ummadda u horseeday ee gobonimada uu ku raadinayay ummadduna ay ku garab gashay ee 1960-kii dhaboobay. Arrinta iyada ah waxyaalo badan oo taariikha ayaa ka soo noqday. Waxaa ka mid ah dad badan ayaa xisbiga SYL naftoodii u horay halgankii uu ummadda ku hoggaamiyey dabadeed 1960-kii markii gobonimada la helay ama intaan la helin ay ahayd 1960-kii dowladdii ugu horreysay ee daakhiliga ahayd ee uu madaxda ka ahaa Cabdulaahi Ciise. Dowladdaas ayaa waxay heshiis la gashay baa la yidhi Talyaanigii markaa baxayay oo 4 sano ay u hartay oo keliya. Heshiiskaasi ay la gashay wuxuu ahaa sidii loo soo dedejiyo xornimada oo haddii alla kuu roon yahay Talyaanigu uga dhabeeyo ogolaanshaheeda, inkastoo jamciyadda qurubaha ka dhexaysaa ay damiinka ahayd arrintaa. Haddana Talyaanigii wuxuu soo jeediyey oo leegada u soo jeediyey dadkii isaga la shaqayn jiray ee ama ciidamada u ahaa sare ama u ahaa haddii alla kuu roon yahay dadka gobonimadoonka la diriri jiray ee la yaqiin in lagu soo daro leegada oo haddii uu tago aanay ka bixin meesha oo ay noqdaan dad isaga meesha u joogo dowladda ugu dhex jira. Taas waxaa la yidhi leegadu waa yeeshay markaa oo heshiiskaasna way yeeshay. Dad badan oo haddii alla kuu roon yahay leegada kasoo horjeedi jiray ama dhibaateyn jiray ayaa markaa ku soo biiray xisbigii iyo maamulkii leegada hoggaanka u haysay. Dad badan ayaa wakolka waxay qabaan meesha wax ka halaabeen oo Soomaali wax uga halaabeen inaysan ahayn waayada dambe ay maalintaa bilaabatay. Maxaa yeelay waxaa jiray leegadu waxay lahayd buug madow wax la yidhaahdo. Buugga madow waxaa lagu qori jiray dadka leegada kasoo horjeeda ama xabsiyada ku dila ama Talyaaniga u shaqeeya u jaajuusa ayay lahaan jirta xaasha buug madow baa loodhan jiray. Buuggaas baa maalintaas oo waxaa la rabay dadkaas in maxkamad lagu saaro marka inta gobonimo la qaato Soomaalidu ay isugu soo harto dalka. Buugga isaga ah maalintaas ayaa la baabi'iyey oo meesha ka baxay oo dadkii baa isku mid noqday. Kii dagaalamay oo gobonimada u dagaalamay oo loo xiray dumarkii dahabkooda iyo muryadooda haddii alla kuu roon yahay u iibiyey iyo waxaa isku mid noqday ninkii iyaga xabsiga ku garaacahay oo ku dilahayay. Markaa ayaa arrintaas iyada ah ayaa halkaas ayaa waxaa ku jira marka abaaldhaca ay ummaddu haddii alla kuu roon yahay ay ku samayn karto dadkeeda usoo halgamay. Taana anigu ma oraane Cali Xuseen Xirsi Allahu naxariiste gabyaagii weynaa oo gabyaagii leegada la oran jiray gabyaagii midnimada ayaa mar dambe arrintaa iyada ah soo banbixiyey oo gabay ku sheegay gabayga aan maantaba idin marin doono haddii alla idmo. Cali Xuseen arrintaa iyada ah ayuu in badan ka walaacay. Waxaa walaacaysana sii badiyey markii leegadii kala jabtay 1980-kii ee xisbigii la oran jiray Greater Somali League la furay oo madaxna uu noqday 13-kii leegada nin ka mid ahaa Xaaji Maxamed Xuseen la oran jiray Allah u naxariistay. Markaa ayaa Cali Xuseen wuxuu ka fakaray wuxuu yidhi war maxaa leegadii ummaddu daba socotay oo Soomaali oo dhan meel ay joogtaba 5 Soomaaliyeed ay isku raacday leegada maxaa dadkii uga yaacayaayo xisbiyada kale ay u gelayaan ayuu isweydiiyey. Wuxuu ka badin waayey arrintu inay tahay isxaqiridii la xaqiray dadkii Soomaalida ahaa ee xisbiga usoo halgamay oo markii gobonimada la qaatay
awaaraha buska leh looga tegey raggii shalay cadaadin jiray raggii shalay cadaadin jiray ee xabsiyada ku layn jiray ama ku dili jiray ama jaajuusi jirayna ay madax noqdeen oo hoggaankii dowladda ay qabteen taas ayaa ugu wacan ayuu leeyahay isagoo aan leegadii ka bixin markaasu wuxuu tidhiyey gabaygan aan idin marin doono oo qaybaha badan ka kooban ee quruxda badan ee tiiraanyadu ku seensaaban tahay ee ay muuqato wixii dhacay inaan Cali Xuseen ka tegin isagoo weliba asluubeysanaya oo welina leegaday ah marka waa gabay uu tiriyey 1962 naadigii leegada habeen la isugu yimid oo axada ayuu inta ka istaagay ka mariyey wuxuu ku hal qabsanayaa xilsi siiqan in la yidhaahdo isaguna horseedkii leegada sida Cali Xuseen ka mid ahaa oo isaguna raggii laga tegay oo haddana kuu dhow yahay suuqa la dhigay ka mid ahaa sida Cali Xuseen xilsigii oo xornimadii la helay lagu xantiirowye xayskii onkooday wuxuuna taray xayawaannimo eh xanaf baaba noo korodhay iyo xaafad kala sooce xaajada qaloocani intay xamar ka qiiqayso ay beentu xoog leedahay xaasidnima joogto aday xigee iqaadi intay xor ugu laabayso ninba xeer qabiilnimo ninba xeer qabiilnimo intuu xarig maleegaayo xaq ninkii lahaan jiray intii laga xasaynaayo xabsigii dadaan gelin xarbigii dadaan gelin intay xor ugu laabayso xaq waa lumaye jeeruu ilaa xaaladda hagaajo xaq waa lumaye jeeruu ilaa xaaladda hagaajo xayraanku Caliyow aduu kuu xanuun yahay xaq waa lumay ee jeeruu ilaa xaaladda hagaajo xayraanku Caliyow aduu kuu xanuun yahay markaasuu wuxuu tilmaamayaa dagaalkii la galay gaar ahaan dhagax tuur iyo ha noolaato ayuu tilmaamayaayo talyaaniga iyo dadkii la socday sida ay leegadu uga adkaatay ee sida ay u gashay taariikhda ayuu xusayaayo isagu uu goobjoog ka ahaayo 1948 iyo 1949 magaalada Xamar dagaaladii ka dhacay ee dad badan oo leegad ahay ay ku hoobteen xaawataakana lagu dilay gabadhii la oran jiray xoolaha sidoodii dadka oo loo xirxiranayo xaydanan adkaadiyo markii xerada loo ootay xaabada wuxuu nagu gurtuu nagu xagaaftaaba xamaaliga gumaysigu markuu nala xaraaraaday xarakadu kolkay muuqatay ee ay isu soo xoomay dagaalkii xumaa maalintii la isku xoor xooray xambaboorka hore gaar waa xiisad weyn tahay kolsa hadday xinin gaadho waa xaawalay dumarab xabad laguma layn iyo madfaca xiima samadaasi xawdheerta goortii la suray xiirata amleeya xareed dhibic sideedii ka yimi dhiig xallinayaaye xinjir balaq leh goortii la riday xiidma qaro weyn leh ee xamaga lala yuurursaday buu xanuunsaday ee xajin waayey soomaalidu waayo xuxsaday ee meydkiisa xeebtaa la dhigay la xakamigii xurfad waxaan ka saaraba markaan wuxuu sheegayaa waxa weeye dadkaas sidaa u dagaalamay ee leegada ahaa ee hadda laga tegey xataa haddaan xoolo la siin oo haddaan la kuulay mashaar loo qorin oo sidaa loogu aqoonsan waxaa ku filayd buu leeyahay bilado dadka ay kaga socmaano inay shala dagaalameen ay meeshaas si ay meesha uga muuqato xurfad waxaan ka saaraba markuu calanku xuuf leeyey xabaalaha kuwii lagu riday iyo xayga soconaya qoonkii sidaa ugu xarmaday looma xeer dhigaan ee nimankii naftooda u xanibay laga xawaareeyey xurquun ee bahaybaa haya iyo maal la xaabsado oo dadka kale aan kaga soo xulo oo ha wax dheeshadafa bilada loo xantoobisho u ekaa lagu xusuustaay markaasu wuxuu sheegayaa xaashida madow ee aan sheegayo leegada dadka ay ku qori jirtay oo faraha laga qaaday oo dadkii sinmay weliba kuwa xaashida madow lagu qori jiray ee gumaysiga raacsanaaya u shaqayn jiray ama ciidanka u ahaa ama jaajuuska u ahaa ay ka hormareen dadkii dagaalami jiray oo raggii iyo dumarkii dahabkooda iyo xoolahoodii iyo naftoodii u horay laga hormariyey wuxuu yidhi xabsi markaasu wuxuu la hadlayaa xisbigii leegada xisbigii kifaaxow dadkiiniha xoolina ee xaashii la arag shalay waxaad u xusul duubteene idinkaa xornimadii dhashay oo suray xidiigliye ha yeeshee dadkii lama xurmayn soo xafiiltamay
talyaaniga xamaarka ah kuwa inagu xeelayay xasida madowiilashii lagu xariiqayay ee toogashada loo xukumay baa xafiisyaalahay xalwaddii waxaa cunay kuwii xaawo gowracay ee raggii kalena way xaaratay ee xaqa ku taagnaayeen. markaas wuxuu sheegayaa sababta loo kala yaacay oo leegadii iyo naadigii leegada iyo xisbigii iyo loo kala yaacay oo raggii leegada ugu firfircoonaa ay uga tageen ayuu sheegayaa Cali Xuseen, allah unaxariiste. wuxuu yidhi xamaasada dadkii kala gashay iyo xiixda dami weyday xayn waliba dilisyoon waxay ugu xifaalootay xigaalnimo la duugiyo waxaa xididka nooleeyey xumaantaa waxaynagu jirabay waa xaqiridii iyo ina xamayay oo boobali inaga xayraan iyo xabiibnimada waagii hore iyo xarafkii aada sheegtay leegooy xisaab dib ugu noqo lays xasanadeeya haddii kale xagaayay ahayd waxaad ku xiqdeenib. ilaahu ku naxariiso. kaas wuxuu ahaa Cali Xuseen Xirsi oo 1976 bishii Maarso xamar ku dhintay isaga oo ka mid ahaa dadkii wadooyinka looga tegay ee inta soo dagaalamay af iyo adinba faraha laga qaaday. daawadayaal, ummaddu sidaa darteed ummaddu wadar ahaan ayay abaalka ilmadeeda u dagaalamay ama wax u taray ayay uga abaal dhici kartaa sida uu qof qof uga abaal dhici karo. haddiise ay ummaddu ka abaal dhacdo dadkeedii wax u taray, wax u soo qabtay, u soo dagaalamay, u soo halgamay, nolosha fiican gaarsiiyey, xornimada gaarsiiyey, sidaa haddii ummaddu ay u gasho dadka isaga ah waxay yaraanaysaa marka dambe dan guud cid u xusul duubta inaysan jirin ama inay yaraato ayay noqon doontaa. ilaahay baan ka magan galay barnaamijkii af iyo suugaan maanta halkaa haynoo joogo, waa inoo barnaamij kaloo isaga la mid ah hadduu eebeedmo.